kusoo dhawaada warkaabiinnimo macallinsida media fadlan haddana ku cusubtaa subscribe saarkoon beelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimcaha soo galayso sanad cusubna soo galayo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxaa ka socda magaalada garoway iyo is-aragyadii dhex maray madaxda kala duwan halkaas isla markaasna sheekh shariif sheekh axmed iyo waxaa ishelay mahdi maxamed guuleed khadar sidoo kale madaxweyne farmaajo oo hambalyo u diray xulka kubadda cagta ee gobolka banaadir oo maanta guuleystay waxaa magaalada garoway ee xarunta maamul goboleedka puntland isugu tagay madax ka socota dowladda federaalka dowlad goboleedyada musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiin kala duwan waxaana saacadihii ugu dambeeyey shirar kala gaar oo is-aragyo ay yeesheen mas-uuliyiin hore iyo kuwa iminka hadda talada haya madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha doorashada dowladda federaalka oo xukuumadda soomaaliya ku eedeeyey inuu fulinayo cadaadis ay saartay dowladda kenya ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka aqalka sare iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayre wuxuu kaloo la kulmay madaxweynayaashii hore sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada qaranka dhinaca kale waxaa magaalada garoway kulamo kala gaar ahay ku yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo musharaxiinta xilalka madaxweynaha ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud musharaxiinta kale waxaa garoway ka dhacay shirar looga hadlayo xaaladda dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka qaranka shirka sannadlaha ahi oo looga hadlayo xal u helidda caqabadaha hortaagan dowladda soomaaliya sida dhaqangelinta federaalka amniga iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ku soo beegmay xaalad cakiran ee ka taagan doorashooyinka dalka madaxweynaha puntland iyo galmudug ayaa rajo ka qaba in isa soo dhowaasho lagu gaaro is-aragyada iyo shir duceedyada ka socda magaalada garoway oo si ka baxsan shirka xal loogu raadinayo khilaafka doorashada 2021-ka si kastaba ha ahaatee doorashadii loo asteeyey 2020-ka ayaa waxaa ka hartay oo keliya iminkadan aa hadlayna saacad keliya islamarkaasine wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya 2021-ka ayaa saacado kadib la galaya si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed iyo mahdi guuleed qadar ayaa muddo dheer kadib food isdaray islamarkaasina si gooni ah isku arkay waxaana dhexdhexaadinaya ama garwadeenka ahaa madaxweyne qoorqoor lama oga waxay ka wada hadleen hase ahaatee waxa ugu badan ee halkaasi looga hadlaya ayaa ah khilaafka doorashooyinka dalka dhinaca kale madaxweyne farmaajo war ka soo saaray guusha gobolka banaadir madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa u hambalyeeyey xulka kubadda cagta gobolka banaadir oo ku guuleystay koobka tartanka dowlad goboleedyada dalka oo ka socda caasimada muqdisho intii u dhexaysay 20-ka bishii ilaa 1-ka bisha diseembar 2020-ka madaxweynaha oo bogaaday xulka dowlad goboleedka galmudug oo soo gaaray ciyaarta kama dambaysta ahi ayaa tilmaamay in ciyaartooyda macalimiinta iyo maamulka kubadda cagta ee galmudug iyo gobolka banaadir ay muujiyeen xirfad sare isku xirnaan iyo dadaal ballaaran hambalyo dhammaan laacibiintii tababarayaasha garsoorayaasha taageerayaasha iyo guud ahaan bahda ciyaaraha kubadda cagta ee ka qayb qaatay tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir dhammaan waxaa soo bandhigteen ciyaar wanaag xirfad sare balse bisayl iyo sida aad dalkeena ugu mateli kartaan fagaarayaasha caalamka ahi ee kubadda cagta ayuu yidhi madaxweyne farmaajo daawadayaasha ciyaarta wuxuu madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ugu maamuusay qaar ka mid ahi xidigihii kubadda cagta ee ka tirsanaa kooxihii tunka weynaa ee horyaalka dalka ee horseed jenyo iyo minishibiyo farmaajo ayaa bogaadiyey qabanqaabada iyo hanaanka maamulka koobka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed iyo maamulka gobolka banaadir oo si mug leh isaga kaashaday qabsoomidda tartankani xog xasaasi ah ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayre oo weji kale la soo baxay islamarkaasina mucaaradka fariin xasaasi ah u diray asigoo ka hadlaya shirkii garoway kayre oo hal arrin ugu baaqay mucaaradka dowladda federaalka soomaaliyana la saftay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre oo maanta khudbad ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee ka socda magaalada garoway ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay islamarkaasina laysmari la-yahay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal rasmi ahi oo deg deg ahi laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee muranka ka taagan yahay si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo la wada ogol yahay xasan cali kayre ayaa marnaba awoodin inuu fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo si toosu carbaaba hase ahaatee mucaaradka ayuu ka tirsan yahay islamarkaasina keliya waxa uu leeyahay doorashada si rasmi ah loo qabto halka mucaaradka kale ay si toosa u weeraraan madaxweyne farmaajo fahad yaasin weli lug ayaa u laaban ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kayre waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in haddii aysan dhicin xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ay dhici karto in lala kulmo caqabado ka waaweyn hawsha ay u joogaan garowe ee ah xalinta muranka doorashooyinka sida loogu gudbo xaaladda taagan ayaa waxa ay ka turjumaysaa halka aan u socno iyo in la helo dowladnimo hana qaado balse haddii laga gudbi waayo ay dhici karto in 30 sano oo kale la joogo meesha aan hadda joogno ayuu yidhi xasan cali kayre oo inta badan afka ka ceshta inuu carabaabo farmaajo iyo fahad yaasiin boobka ay ku hayaan doorashada
inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qayb galay shirka magaalada Garoowe ayaa waxa ay ku baaqeen in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee uu muranka ka taagan yahay isla markaasina madaxweyne farmaajo baaqida uu qaata si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka qudbadiisa Xasan Cali Khayr ayay la yaabeen isla markaasina kaliya waxa uu ku soo celceliyaa markasta oo ka dhex hadlo mucaaradka in doorasho la wada ogol yahay la qabto si kastaba ha ahaatee Xasan Cali Khayr ayaa wiji kale ula soo baxay mucaaradka musharaxiinta dhinaca kale axmed madoobe iyo mahdi guuleed oo kulan yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulan gaar ahi magaalada garoowe kulan yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo wakiilka ah farmaaji fahd yaasin kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu garoowe ka degan yahay mahdi guuleed kadib markii uu booqasho iyo salaan ugu tagay madaxweyne axmed madoobe waxaa hoyga aan ka deganahay caasimada puntland ee garoowe ugu soo booqday madaxweyne axmed madoobe ayuu yiri mahdi guuleed qadar labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka soomaaliya ee uu weli muranka xooggan ka taagan yahay isla markaasina filla soomaaliya weli aysan tanaasulin mahdi guuleed iyo axmed madoobe ayaa garoowe u tagay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga oo maanta galay maalintiisii labaad kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo jubbaland ay ka mid tahay dhinacyada tabashada ka muujiyey doorashooyinka dalka 2021-ka dhinaca kale maxamed ibraahim nuur oo la wareegay xilkii dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaare roble munaasabad ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xogeyihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane cabdirasaaq xuseen aadan waxa uu si rasmi ahay xilka ugu wareejiyey xogeyaha joogtada ee cusub dhaktar maxamed ibraahim nuur oo toddobaadkani uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska mudane cabdixakiim xasan ashkir xogeyihii xilka wareejiyey ayaa u mahad celiyey shaqaalaha waaxaha kala duwan ee xafiiska ee ay soo wada shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay wuxuuna sheegay in uu guul iyo horumar u rajaynayo xogeyaha cusub ee joogtada ee xafiiska doctor axmed ibraahim nuur oo hadlay ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya injineer maxamed xuseen roble isagoo ka codsaday in hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha xafiiska wada shaqeyn doonaan wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane cabdixakiim xasan ashkir ayaa tilmaamay sida uu yahay sunnaha dowladnimadu xilku yahay meerto si xushmad lehna uu u sagootinayo xogeyihii hore